السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا وعنا ونكسن دتك نضعون يا كوسو دوادا وروح يدلك دبدا نقصو قاري قد بدا كل دوين اي وركا كدا ونسان وحا كمدا مدحوينها الجمهورية دا ايا لكل مي رئيس الوزراء ودنكا هندية دلكا كوديفوار واحد دبلو دورتي مدحويني ألسان وطارا. بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهورية دا ايا لكل مير رئيس الوزارة ودنك هندية ناراندرا مودي كولانكا مدحوينها جمهورية دا ايا رئيس الوزارة هندية ايا وحا وقرد عائل اسمها هيدر باد اي حرونتا حكومة دا ودنكاسي وحانا كولانكاسي لبدا لنع لوغاها ليحو جنتا ايا كوروقات دا اسكاشيق لبدا ودن لنعيا سياسة دا دقالها ايو دقانك انتوا رئيس الوزراء هندية انتي كولانكاسي لغو قدو تري وحاو حسي تاريخ دا مدايسة يحرير كسو ترينك احيه لبدا ومدود وحاو رئيس الوزراء مودي وقوما هنقاي برجدون قيلي سيدا هاقر لااند اتبوتي وقوما انتي موادنين تقولاشي هندية اكسو عرري داقال قيمن وحا انتاسو قد داي انتي مهورية دا اتبوتي وقوها بليي تاقيري دا دادال دادال لدا عالمي قاسو قد دا امني حيبها ايولا داقالان كابرع البدين kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha Hindiya waxa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamed cali yusuf iyo masuuliyiin kale. sida mudan in dalka Hindiya uu ku horo maray xagga waxbarashada caafimaadka sida adduunkuna waxa uu ku amaanay in dalka Hindiya si aad ah wadamada Afrikaanka ardaydooda wax uga bartaan dalkaasi Hindiya oo jaamacado fara badan ay ku yaalaan taasi oo ku horo martay xagga aaladda informatika. warsaxaafadadna soo gaaray wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu sheegaya in jamhuuriyadda Djibouti si kulul u cambaarinayso dhacdada argagixiso ee ka dhacday masjidka Shayid ee Najran ee Saudi Arabia kaas oo ku nafayeen laba qof iyo geysteena dhaawac tiro badan. Jamhuuriyadda Djibouti ayaa tacsitiraya la u dareysa qoysaska dadka ku geeriyooday boqorka boqortooyada Saudi Arabia bin Salman bin Abdul Aziz xukuumadda Saudiga iyo dhammaan ummada aan walaalka nahay ee Saudi Arabia. Waxaan eebe uga baryaynaa intii geeriyootay in jannadiisa uu ka waraabiyo samiri iimaan naka siiyo intii ku nafayday. Shirweynaha shanaad ee guddiga sare ee la dagaalanka abaaraha ee urur goboleedka Igaad ayaa maanta ka furmay hodalka Kambeski, shirkaas oo socon doona muddo laba maalmood ah. Waxa gudoomiyey wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha mudane maxamed awaale. Waxaa ka qayb qaatayna xogayaha fulinta urur goboleedka Igaad injineer maxbuub macalim iyo wakiilka hay-adda FAO. kulankaasi inta uu socday mas-uuliyiinta ka qayb qaatay waxa ay ka wada xaajoodeen sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalladaas ugu daadhooniga iyo hoos u dhigidda saboolnimada. waxa iyaguna ka soo qayb qaatay qaar ka mid ah wakiilada hay-adaha qaramada midoobay iyo ururada ka shaqeeya samafalka iyo gargaar gaarsiinta dadka reer miyiga ah ee abaaruhu saameeyeen. wakiilka hay-adda FAO oo kulankaasi ka hadashay waxa ugu horreyn ay tilmaamtay in ururka FAO uu kaalin muhiim ah uu kaga jiro dadaalada kala duwan ee la dagaalanka cunno yaraanta iyo horumarka iyo joogteynta weliba cunnada degmada Bariga Afrika. sidoo kale xogeey fulinta urur goboleedka Igaad oo shirkaasi ka hadlay waxa uu xusay in dalalka xubnaha ka urur goboleedka Igaad in ay ku dadaalayaan korna u qaadayaan sidii loo dhimi lahaa saboolnimada.
iyo sidii loogu hortagi lahaa abaaraha intaba waxa uu ka warmay taageerada urur goboleedka IGAD uu la garab joogo dadka ay saameeyeen abaaruhu. wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale oo shirkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti ay ka go-an tahay la dagaalanka abaaraha. wasiirku waxa uu intaasi ku daray abaaraha in ay ka dhasheen oo kale dhibaatooyin kale oo hor leh. maxamed cabdiraxmaan ayaa soo eegay warkaasi. waxa aan dhaqaaqayn waa abaaraha iyo isbeddelka cimilada, inkastoo 1986-kii aanu isku raacnay in la tirtiro oo la dabar gooyo islamarkaasina laga hortago saboolnimada. wasiirku waxa weli oo kale degmadani geeska afrika deegaankeedu wax fara badan iskama bedelin, isla laakiin waxaa jirta buu yidhi dhibaatooyin kale oo soo food saara oo khalkhal geliya, isla markaasina ku qasba in dadka degan deegaanadaasi ay bedelaan habka ama nidaamka nolol maalimeedkooda. wasiirku sii wada hadalkiisa waxa uu yidhi, waxaan doonayaa inaan xaqanka sheego waxa isbedelaya oo ah buu yidhi in lagu dhaqmo nidaamka dhaqashada xoolaha oo ku dhisan hidaha dadkeenii hore, taasi oo xoolaha lagu dhaqdo dalalka geeska afrika ay awoodi karin in ay ku noolaadaan dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha soo noqonaya iyo isbedelka cimilada. shirweynihii caalamiga ah ee la dagaalanka isbedelka cimilada iyo saameynta ka dhalata ayaa laga soo gebagabeeyey hotelka Kempinski Palace. munaasabada gabagabada shirkaasi waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin sare oo ugu horeeyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed. waa tan Muna Jibriil oo ka warramaysa. munaasabadan lagu soo xiray shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed iyo wakiilada hay-adaha qaramada midoobeed iyo weliba khabiiro caalami ah. shirkaasi oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa dhaqaajiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelle, waxaana laga wada xaajooday doorka cilmi baaristu ay ku leedahay la dagaalanka isbedelka cimilada iyo abaaraha ay sababeen. Dr. Aamina Saciid Shire oo baraka ah jaamacadda Jabuuti oo aan wareysi la yeelanay waxa ay ka warantay ujeedada ka dambeysa shirkaasi, waxaana ay sheegtay in shirweynahan uu socday muddo 2 maalmood ah oo looga dooday waxyaabo muhiima. aragtideyda waxa aan ka kasbanay muddada shirkani uu socday aqoon heer saraa oo ku salaysan kahordega dhibaatooyinka ka dhashay isbedelka cimilada iyo barnaamijyada aan meel marin doono si aan isku garab taagno bulshada u nugul. shirweynahan caalamiga ee looga hadlay cimilada waxaa aad loogu gorfeeyey kor u qaadida barnaamijyada la dagaalanka isbedelka cimilada iyo xoojinta hawlaha lagu horumarinayo kordhiga saameynta xun ee ka dhalata. sidoo kale wakiilka ururka FAO oo aan wareysi la yeelanay isla munaasabada gabagabada shirkaasi waxa ay sheegtay in ay aad u soo dhaweysay shirkani ay ka soo qayb qaateen xubnaha sare ee khabiirada ah, waxaana intaasi ku dartay in ururka FAO taageeri doono natiijada ka soo baxda kulankaasi ee ku saabsan la dagaalanka isbedelka cimilada iyo saameynta xun ee ka dhalata. ugu dambeyntii wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed oo ka hadlay gabagabada shirweynahan waxa uu hoosta ka xariiqay xoojinta aqoonta iyo tayada hay-adaha ka shaqeeya ayaa ka hordega abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha. waxaa kale oo uu tibaaxay ahmiyadda loo aasaasay xarunta East Africa oo ay ujeedada koowaad ay tahay isku dubaridka hawlaha ah dhibaatooyinka ka dhashaya isbedelka cimilada. waxaa jirta maanta in isbedelka cimilada aad looga hadlo, hase yeeshee waxaa mar walba la gaadhaa natiijooyin kala duwan. waxa ay isweydiin ka taagan tahay halka ay mareen cilmi baarayaalkii afrika ee iyaguna daraasaad ka sameyn lahaa sababaha iyo dhibaatooyinka isbedelka cimilada. seerdigu waxay iminka xoojiyeen wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda beeraha, waxaana ay tahay muhiimaddu in ay wada shaqayn buuxda ay yeeshaan cilmi baarayaasha dalalka aanu dariska nahay ee Itoobiya iyo Kenya, waxaana aan u malaynayaa in baaritaanadu ay u baahan yihiin waqti. wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabiil Maxamed Axmed oo intaasi kadib aanu wareysi la yeelanay waxa uu ka hadlay dadaalka xukuumadda dalkeenna ugu jirto la dagaalanka isbedelka cimilada. wasiirku waxa uu tilmaamay in shirweynahaasi caalamiga si qoto dheer looga hadlay doorka cilmi baarista iyo teknolojiyadda ay ku leedahay la dagaalanka isbedelka cimilada. waxaanu yidhi wasiirku,
gabagabada shirweynaha caalamiga ee xasilinta cilmi baarista iyo curinta ayaa suurageliyey buli wasiirku in la isweydaarsado warbixino fara badan oo ku saabsan waaxyo fara badan taasi oo la xidhiidha cilmi baarista iyo in la meel mariyo barnaamijyo iyo mashaariic oo ay dadka degmadani ay ka shaqayn doonaan iyaga oo la kaashanaya dhowr jaamacadood oo caalamiya si layskula meel dhigo barnaamijyo ku saabsan cilmi baarista oo u suura gelinaya degmadani in ay ka hortagto abaaraha iyo isbeddelka cimilada. waxaa kaloo laga wada sheekaystay buli wasiirka intii lagu guda jiray shirweynahaasi caalamiga meelmarinta guddii la socda isbeddelka cimilada oo ay taageeri doonaan kooxaha kooxo caalamiya. shirkani ayaa suura geliyey in dadka degmadani ay wada kulmaan oo ay isweydaarsadaan aaraadooda iyo afkaartooda islamarkaasina ay wada qaybsadaan khibradaha ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada iyo xasilinta cilmi baarista. xarunta qoraal kaydiska islamarkaasina bugagta lagu akhristo ee loo yaqaano bibliotek municipal ayaa waxaa laga soo gabagabeeyey aqoon kororsi in dhowaalaba halkaas ka socday oo ku saabsanaa tababar xagga maaraynta mashaariicda. tababarkaasi waxaa si qoto dheer looga warramay aasaaska iyo abuurka shirkadaha, waxaana ka faa'iidaystay ku dhawaad 40 dhallinyaro ah oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda. waxaa iyaguna qayb ka ah tababarka, qayb ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Jabuuti. tababarkaasi waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinta horumarka bulsho iyo daryeelka deegaanka ee xaafadda Kartiile. aqoon kororsigan waxa uu yahay mid dhalinta looga faa'iideynayo sidii loo hirgelin lahaa ama loo abuuri lahaa shirkadaha yaryar. intaasi kadib waxaan wareys la yeelanay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka soo qabanqaabiyey tababarkaasi. xaafadan hadee ururkeenu wax badan ka soo qabtay, hadday noqoto la dagaalanka saboolnimada, hadday noqoto la dagaalanka shumeeshka, hadday noqoto wax kastaba, tallaabo kasta waan qaadnaa si aan xaafadeena aan faqriga iyo dhibaatada aan uga saari lahayn. maye maanta ahaana formasiyonka waxaa ka mid a sector maaragtay sector privegii baan doonaynaa inaan dadka aan aan fikirkii aan ka horano dariiqaaba ayaa ka wanaagsan inta maaragtay sector publiga xilli kastaba lagu ordayo. waxaa ugu qurux badan inaan maaragtay nin waliba projectgiisa la yimaado loo hirgeliyo dowladduna intii taalkiga ayna la qabato ayna garab dhugsato. haddii aan maaragtay dhallinyartii xaafadana ururka iyo dhallinyartii kartiyaga oo dhanba haddii afkii kartiyaga oo dhan ku wada hadalno, dad waxaan nahay kala dambaynaa nidaam leh af midaato ku hadalna, dowladda ogol garab joogta, madaxweynaheena ogol. majmaca araxma ee degmada balbala waxaa maanta ka qabsamay munaasabad lagu heshiisiinayo kooxo dhallinyaro ah oo horey isku mandhaafay, waxaana dhallinyaradu intuba ay ka tirsan yihiin degmada balbala gaar ahaan xaafadda la yaabley. gacma isku saarka dhallinyarada oo jawi wanaagsan ku dhacay waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta xaafaddaasi oo ka kooban 25 qof iyo waxgaradka. dib u heshiisiinta dhallinyarada ismaandhaafta waxa u joogay oo kale guddoomiyaha degmada balbala yuusuf xasan nooxo iyo brefeek ku-xigeenka marwo sucaad qumane iyo waalidada ubadkaasi iyo guddiga dhexdhexaadinaya intaba. waa kan maxamed dareer cilmi oo ka warramaya sida ay heshiisiinta u dhacday. oo lafaha ka furay oo odyahaas intaa oo dhan oo galay waxaan leeyahay waan dhammayn nabad baan nahay, waa nabad baan nahay, alla ogaado beentii bacdaha halkaa ku geerowday. anna waxaan ka soconaa xaafadda la yaabley taasoo jafaajiri qiyaariya uu ciyaal ka dhex dhacay. marka waxaan ka mid nahay aabbayaashii dhammeeyey ee arrintaa galay ayaan anugu ka mid ahay. marka sidaa daraaddeed arrintaa waan dhammaynay, si fiican baan u dhammaynay. waxaan u mahadnaqaynaa madaxda sida koomiinka, sheeftiriiga, madaxda booliiska, intaasoo si dhan fiican arrinta noogala qayb gashay. guddoomiyaha degmada balbala mudane yuusuf xasan nooxo isna halkaasi ka hadlay waxa uu ku booriyey in waalidada iyo mas-uuliyiinta ay iyagu mar walba ku fara adkaadaan nabadda, waayo nabaddu waxa uu yidhi waa shay qaaliya, waana mid loo baahan yahay in dal ku horumaro. sidaasi la ajligeed waxaa lagama maarmaan ah in wax walba laga horumariyo nabadda iyo deganaasha. waxaa loo yidhi ciyaalku iyo dumarku weligii way filan jireen, aabbo unbuu dhammayn jiray, hooyoy dhammayn jirtay, wax kasta booliis looma ordi jirin. iminka baryaha dambe waxay dhacdaa waxaa la arkaa aabbo iyo hooyo iyagii bud sita inankaygii wuxuu ii sheegay
ururka Alfoos ayaa shalay qalab waxbarasho gaarsiiyay degmada Riibta ee ka tirsan gobolka Tachora. Deeqdaasi waxa ka faa'iideystay in ka badan 15 arday oo ku jira dugsiga hoose ee degmadaasi. Munaasabadda qaybinta deeqdaasi waxa u joogay prefect ku xigeenka gobolka Tachora mudane Xabiib Jeelani iyo odaya dhaqameedka degmadaasi. Salaabadani ayaa ah mid lagu garab galayo ardayda iyo waalidada wax ka barta degmooyinka hoose ee gobolada dalka gudihiisa. Wararka caalamka hadii aan u leexno Khadar Maxamed Meesa. Guddiga doorashooyinka ee dalka Cote d'Ivoire ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Waxa uu sheegay guddigu in Alassane Ouattara oo ah madaxweynaha dalkaasi haatan xilka haya uu mar kale ku guuleystay doorashada. Madaxweyne Ouattara waxa uu helay 383 dadka codkooga dhiibtay, waxa guusha ay ku raacday wareegga koowaad ee doorashada. Mustafa Xasan ayaa faallinta ka badan inoo haya. Alassane Ouattara oo da'diisu ay tahay 37 jir ayaa mar labaad ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalka Cote d'Ivoire ka qabsoomtay 22 Oktoobar wareegii koowaad, waxaana xilkaasi u hayn doonaa muddo 5 sano ah. Waxaana sidaasi sheegay maalintii shalay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Waxaana codkooga siiyey Alassane Ouattara 383.66%. Tirada dadka codkooga dhiibtay ayaa ah 411.36%. waxaa natiijada doorashadan loo gudbin doonaa golaha dastuuriga. Alassane Ouattara oo isagu ahaa madaxweynaha hawshu ay ka dhammaanaysay ayaa hayay xilkan muddo 4 sano ah, waxaana dalkiisa uu u dejiyey qorshe dhaqaale. Daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay caawa intaas ayuu ku idil yahay nabadgelyo.